السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تخالي إيه كسو دبادة برنامج كفاضمة هاستو ما شاء الله فاضمة هاس بحنو هسا مانتا وحنو هاي سكين وايتين جلوبين فيس ماس إن شاء الله إن فيس ماس كان أمانت هاي جلوبين أيو كسينا أو إشيك مدب أو معان ولالال بغنو كسي دونا إن شاء الله فضل هدال نغو عصبت هاي سبسكرايب ده asxaabta hore noola joogta haddaad tahay qaybta laagta naga soo dhis fadlan sheer garay barnaamijkayga asxaabtaada ahladaada iyo inta kugu xiran waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha allah in muxuu qabanaa face maskan maanta inaan marsano aan rabno amba inaan ka faa'iidaysano aan rabna insha allah lambar ko waa whitening wuu ku cadaynaa lambar laba waa globin shake on globin in lalalal globin af samaa wajiga yani wajigaad wajiga cusub oo dalalalay ay wajigaada ka dhigaa oo midabkiisa yani aan dilneen oo midab noor ay isha jecleysanaysa leh ay wajigaada ka dhigaa wajiga globin ka haasto iyo wajiyasha kale intana shaqo isku lahaa qof oo madow ama wajiga midabkiisa oo kafee yahay oo waxa arkaysa oo haddana qurux badan oo kusoo jiidanayo in maxaa keenay midabkiisa midab cuseeb oo dhalaal leh oo kusoo jiidanaya oo midab huurhuursan ah qurux oo isa soo jiidanaysa ah waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ka qurux badan yahay qof kaleento cad oo baaf tacmalo cad laakiin aan globin haysanin war oo qofqof aad ma arkin war geedan waxaa iska cadahay cadkay cadaan bilaash iska cadaynah malahatan qofka lahay ma arkaysaa globinka ka maqan okay globinka ka maqan marka globin ayuu ku siinaa wajigaada insha allah dhalaal ayuu siinayaa waxaa rajaynaa si wanaagsan u heli doontiin sidoo kaleente aginin waaye oo da'daada wuu yareynaa oo kadkadoodka wajiga soo galo kaleente in face maskigan isheeg wuu feereynaa uu abuut wuxuu leeyahay inuu feereeyo oo gram florka ayaa feereynaya ama shumburada sidaa u taqaanid ee kadkadoodka waxyaabaas wey la dagaaltantaa oo wajigaada way feereynaysaa kadkadoodka waxaas way ka saaraysaa insha allah qalabkeena midabkaada haduu dilan yahayna way iftiinineysaa insha allah qalabkeena muxuu ka kooban yahay runta qalabkan hadda kusoo gaaran face maskigan aada ka faa'iideysanin runtii fursad aad u weyn kusoo dhaaftay isheeg oo nasiib daran kugu dhacday runtii ka faa'iideyso midabkaada midab aad u macaan oo aad u cado oo qurux badan ayuu noqon doonaa insha allah inta waxaa ku heesanaa gram flor gram flor af soomaali waxaa lagu dhahaa shumburo okay waa shumburo waa digirta misirta oo soomaaliya cambuulada aan cuni jirnay oo sidii burka loo soo shiiday marka waddanka aan ka joognay gram flor ayaa laga dhahaa u jeediin magaceeda okay waa gram flor isheeg af soomaalina shumbara lagu dhahaa gram flor maxuu qabtaa lambar ko whiten oo boqolkiiba boqol ay waa ku cadeynaa lambar labo anti agin waayo oo da'daada ayuu yareynaa lambar saddex wejigaada liisho ayuu ka dhigaa oo qurux kaliixo ayuu wejigaada ka dhigaa oo midab macaan u cuseeb oo qurux badan ayuu ku siinaa lambar afar vitamiino aad u fara badan aan lasoo koobi karin ayaa ku jiro ayuu jirkaada siinaa insha allah marka sidaas darteeda vitamiin aad u fara badan ayuu wataa ee shumburada ama gram florka fadlan ka faa'iideysta in maasaska isku cadeynaysiinna ku darsada oo isku qurxinaysiin midabkiina aad ku qurxinaysiin insha allah inta waxaa ku heesanaa turmeric powder ama haruud haruudda waa isheeg antibacteri waaye agin waa da-ad way yareysaa sidoo kaleenta waxay qabataa isheeg saliidda iyo waxyaabahaasna wajiga way ka nadiifisaa insha allah whitening waaye way ku cadeynaysaa oo midab furan ayay ku siinaysaa oo macaan inta waxaa ku heesanaa yoqar yoqarka waa brotein oo wejiga brotiinka ka maqan ayuu siinaa sidoo kaleenta vitamin wuu siinaa globinka lagu sheegayna waa kana lambar koob yoqarka ayaa ka ah oo isheeg wejigaada globin ayuu siinaa dhaldhalaal ayuu siinaa qaleelkii qaxda ahaa iyo rifti iyo diifti oo dhan wejiga ka dhaqaa oo wejigaada weji dhaldhalaalsanoo huurhuursan oo nafaqaysanoo brotiin iyo afaarahaas ka muuqda ayuu wejigaada naqanaa insha allah waxaa rajaynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin inta waxaa ku heesanaa lemon juice ama liin dhanaan waa whitening way ku cadeynaysaa antibacteri waa bacteria kaa dilaysaa vitamin c ayay leedahay oo wejigaada vitamin c ayay siinaysaa nabrah iyo waxyaabaas dhan waa u fiicanta last waa malab
malabka antibakteri waaye asna isha gujiga aad haduu qalalan yahay oo qaab daran yahay oo rif oo yahay kan rifta iyo qaab darada iyo duruufaha dhan wajiga uu karida wajiga hurhuursan oo qurux badan oo macaan ku siina oo qurux badan insha Allah waxa rajeyna si wanaagsan in aan uga heshaan qalabka aan hadda aan rabno inaan maaska aan ka sameysano si fiican aan ii fahanteen marka hadda waa howlgalaynaa in qaado cunto la cunaa heystaa gram flork aan soo gelinaa hal qaado si fiican u buuxdo oo gram flor ah oo hal qaado mashaallah laakiin aad u buuxda oo gram flor ah waaye in waa hal qaado gram flor ah ama shumburo waxaan ku darsanaynaa haruud mashaallah wax yar oo haruud ah adaawiirta haruud aad iskaga yaray si aysan kaaga muuqanin haruud hadu ilaa yiraa insha allah maxaa kaloo u baahan nahay yoqar ilaa yiraaho waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo yoqar ah insha allah midab macaan aan rabno inaan soo baxno waxaan kaloo ku darsanaynaa liin dhanaan insha allah ayuu waxaan ku dhahay shii dhahay haddaa aragtiin waxbaha waa arkina insha allah waa hal qaado oo liin dhanaan insha allah qaadada biyaa soo raacinaa malabkaasna aan ku cabirano waxaan rabnaa malabkii insha allah hal qaado oo malab ah waaba malabka waaba dhameeyey maskaxdeen waxay raqaadana wal iman anaka uma joojinayna dee wayna ka duudsanaynaa insha allah waa hal qaado oo malab ah malab shini lamootiye alasku faali jiriye hadda sheekadii waa malab shini lamootiye waa sheekada mafahanteen insha allah waa isku labeynaa inta ilaa yiraaho waxaa umaleysaa wax yar inuu naga adag yahay laakiin si fiicnaa uu labaasi ee afaarihii bajaq bajaq saa'id nuuga naqan insha allah wax yar uu adag yahay yoqar yara ku darsanaynaa yoqar yar ayaan ku darsanaynaa insha allah hal qaado laba qaado insha allah waa qaadad yar yaa teele boorkubaya weyd maaha teele boorkuba insha allah qaadada shaaxa qaadada shaaxa waaye insha allah si fiican isku dhex gelinaynaa marka meesha waxaa la rabaa quruux inuu wejiga noqdo insha allah dhaldhalaali afaarahaas oo yeeshto si fiican isku dhex geli si ay wixii hal shay ay iskugu noqdaan gelinaysa hadu ilaa yiraaho ujeedin diyaar waa hadda maaska nasas iskugu garaacaysaa marka malabkii liin dhanaantii iyo shumburadii wixii oo dhan ay hal shiyay noqonayaan markaasa inuu maaskaas saas yahaa la rabaa haduu ilaa yiraaho waa hal qaada gram flor oo yani waxyaaba badan maaha gram flor badan maaha wejigaada ee make up iyo waxyaabaas wuxuu leeyahay kasoo dhaq nadiifi markaa nadiifisa kadib alaabtaa marso wejigaada labaatan daqiiqo ku hay labaatan daqiiq wixii ka dambeeyo gacmahaada ayaa biyo gelinaysaa
وحير بي عادي هجلني سا وجي قاعد يكون مساجيني سا وكم مساجيني وكم مساجيني وكم مساجيني إن يشك إن قياستي هل دقيقة لا بد دقيقة عملك مساجيني كده بي عاد إس كده قيسا وجي قاعد خروح ليش أو عد أو أت كهلي دونت أيون خنا إن شاء الله وحارجينا أنا سوى نفس إن أوهلي دونتي إن شاء الله ماس كان أسبوعي سبح جار إلى أفر جار واستعمال كرتا هدي سكين أويل على إهين خفك سكين أويل كإه ويبيسا هرودة يا قرك بورد إبان إن شاء الله يا قرك نوحوك بدلنا راس وتر يا هرودة نوحوك بدلنا إن رايس فلور إن شاء الله أما إن بريس أو بضئي قياس هرود أن سوق هذا وحوق هذا خفك دو سكين أويل أو يهي وحوق هذا قياسه أن هرود سوق هذا وبريش شيدن إيه يا شاك إن راس وتربيها وحوق خسنا هذا أو سكين أويل أتهاي لكن ياخر سكين أويل همرسن سكين أويل في سمالي خفك وجه السليد ليه هاي ياخر كان وربع هرود نوي دي بيسا تيست بير أن سمي وحوق هذا يا بارتا بير أن سمي دتك يشاك أو يشاك أو سكين أويل كام وجه السليد ليه هاي إن هرود دي بيسا أو وحي هرود كجرت مكان مرسنا حساسية إيك خادا يان ووجيقا نبرا عصب أو صبحا يان كوي كوك عرّاي ما هيني كوبا كلو عصب إيك صبحا يان إن ساس درت يادا أدا اسكين أويل آتا هرود اسك جوج إن شاء الله وانا ما سنتي وولاش ينفاض مها سو إدين شعل وإدين هي سو حين ليه في أمان الله.